هديها برنامجي في هوراي البرو وحان وحان كنت لبحن لها مدحوينها مدحوينه سياسة ديسة يوح قبت كيسة انو سوابن لقد دادك بلشادان او كاقضو اساقون ورنوكا ليو حزبية ذاك ليلة تاغن عن معارضينين انو وح قبت كيسة سوابن لقو او بلشادة كسو جيتو وحيبه وقامن هاي ايو بلنقات كيسة سيداتو ودمادان aan joogno kala markay doorashada kale ayaa hadda la soo joogaa waxaana sana hadduu soo bandhigi waayay qorshe siyaasadeed oo Soomaalida ka gadmay soo bandhigi waayay I don't think in next 2 years inuu qorshe kale keenin karo marka waad maasantaa telefoon kale u jawaab maasantaa okay waxa uu qotay inuu fayl yar ku yahay xagga siyaasadda Mustafa oo aan xil u qaadi karin loo dhiibay assalamu alaykum hello assalamu alaykum السلام عليكم احمد سلام الله ما عينا شنو سوى عيسو ومحمد قرحي او كسوى حي دلك شرمك غرحان برلين برلين محمد هو سو دوو والله صوت البرنامج كان سو غاوي تفضل والله صودا والله صودا برنامج كو داون هيي اها سفسك وين ميلك عدد انا هدرا كو رويا استراج هدرا كو رويا او تشال او غلى bulshadii taraankeeda muujin lahayd mudaharaad laba jeer samayn lahayd ama mowqif mareysan samayn lahayd horta in jirin baad moodaa oo dadka dareenkoodii iyo maskaxdoodii in lagu tuntay kuwiisii faraha badnaa ee iskaga dambeeyey baana keenaysa bulshada weli waxaa jira waxaynan ka cadhaxnayn baa jira dareenkoodaba inayn cabiri karin mudaharaad laba jeer hadda waa artay oromo mudaharaad bay keentay شباب ما لك شبابي ما كوسو هو ما مرتدى انه سين وفرصته كوسو اوكي شعبكم حله بنا بحلاي هيم بيري او عين حق ان نحول راسه وين اسلام مركزنا حتى مصفي وكقلب قلبنا بنابها مركا اسا كولا موقتا ما حد تكون دينا بنابحان رنتي واخا ويان مركزتا واخا لو باهن يحي طلبات اد قاديسو ان اد كا اغتو دينا حق فايده inno ku waxaan doonaynaa wax weyn number 1 waa political solution baan yeynu u baahanahay
marka waxyaabo waxa jira siyaasada waa inaad kala sameysato priority ama darajad wuxu kala sameeyso marka option 1 option 2 option 3 waa inaad wuxu sameysato imka hubka nuclearka dawladuhu markasta ma ridaan marka wadanku khatar galo baa la ridaa marka waxyaabo way jiraan anaka noo qorsheysan marka ugu dambeysa finalku noqon doono laakiin hadda in dadka waxa ka horaya inay banaan baxaan kolkoora in la bislaayo oo wax loo sheego waayo dadkeenu inta badan waa dad oral society ah wax loo sheego bay iska qaataan waxa jirin bay isku dilaan waxa jirin bay aaminaan marka waa horeeso horta arinta waaqiciga ay dawladana ku sugan tahay in la bislaayo oo dadka laga dhaadhiciyo hadii kale waxay noqonaysaa in dadku isku hor yimaado nin fikirkii dareema iyo mid kale marka waxa fiican kolkoora in fikirka la bislaayo kadib haddii taas ay dhici weydo anagu waxaan dareynaynaa in la helo political solution taa ka dhib yar waayo ma nihin waddan madax bannaan ethiopian ka tirsannahay ethiopian nin walbana wuu ku xidhan yahay marka waxaan u baahannahay step 1 hadda dad bannaan baxa uma baahnin iyo crisis iyo dhibaato inay dhacdo waxaan u baahanahay dadka in la bislaayo oo nidaamkan marka ay noqoto tallaabo in laga qaado in la yidhaahdo waa lagu sugay oo lagu kala qaybsamin targetkeenu kaabu noqonayaa laakiin in dad la soo saaro isla anigan hadlaya inaan dad soo saaro waxaan gobolka afdheer ka ahayn oo aanan garan karin dadka anagu waxa jira dad badan oon isku xidhannahay gobolka afdheer baa ugu yar dadka aan isku xidhannahay berisi waxa jigjigadan bannaanbax waan ka qaban karnaa laakiin looma baahna waayo annaga lafteedu ma rabno nidaam lagaaga guulaysan karo waxa jira malmar qofka aad iska soo horjeedaan aad u hurinayso marka waa la samayn karaa laakiin daruuri ma aha waqtigan aga wa maasan tahay waxaa khadkada soo galay mahad xasan oo isna ka mid ah activistaha ama aqoon-yahanada raba isbedelka oo hadda khadku soo galay mahad welcome soo dhawow mahad maqlaysaa mahad intuu kusoo noqonayo halka telefoona maraykanka ha asalaamu calaykum naga yara telefoonada marti adag baa inoo joogteen aad iyo aad baan tilmaan tv adig iyo aqoon-yahanada meeshan ku jiraba aan u salaamayaa magaca ku bilow magacaygu waa ibraahim maxamed gobola degaanka kasoo jeeda baan ahay sax marka anigu waxaan fikir ka dhiibanayaa fikirka ah qalaasahan iyo degitaanka uu degla yahay mataana gobolka hostalka ku haya okay welcome hore ugal marka soona gaabi fadlan intaa waxaa walaal ku barbarsanayaa dadka shacabka ah oo hadlaya aqoonyahanku waxaan dadka weyn buu ogyahay maadaama iyagu ay muraayadda soo fadhiyaanna in mataqaana la sharfo way mudaytiin dad aan hadalkooda uusan samaynaynin inay aqoonyahanadan meesha fadhiyaa wax iska weydiiyaan yaysan mataqaana waqti badan aan siinin raggaan iyana meesha rag iska fadhiya noqon raggaa ka wareysi intaas waa iga codsiokgon walaal anigu haddii aan ku socdo mowqafkayga horta wax badan baaniga ii muuqda in ay qaldan yihiin waxyaabaha ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah anigu kollay aragtidayda aad iyo halka waxaan uga salaamayaa sidaankii ummadda xisbiyaa la sheegayaa horta xisbiyo iyo wax walba oo la qabanayo haddaa ruu laga sheegi waxba ma hagaagaan anigu kaasaaban u arkaaba xisbiga ugu daacadsanoo magaciisa saxdaha sheegtay kulli waa xisbiyada waxa meesha jooga waa dad shaqaysanaya hadday xisbi leeyihiinna xisbigooda hooyo tirsan yahay ma garato magahooyoaaa xisbigaasaa wax cadaalad ah ka jira dhalinyarada ugu dhaaqayna ku jiraan inta haddaan ka gudbo waxaa jira nidaam ama system la raaco inaga waddankeenna ma lahayn waddankeennan waddan goysi ku jira uu ahaa adduunka orotation wax leh dadku iyagoo aqoon lahayn macnaha waxbaa lakaga bartaa xildhibaankan waxba aqoonla ku yimaado meel xildhibaana sii jiri jireen iyagu ka duusada anaga hal maalina horta xildhibaanla isku keensanay aan hore u shaqayn jirin majaca koobaad waa halkaas xildhibaanada marka caalamku xildhibaanadiisa muxaasib iyo mucaarad bay leeyihiin marka mucaaradku waa ina uu xisbi kale ku tiirsan yahay meesha aan weligeed waxba ka hagaagay waxaa weeye qayb halkan gobolku ugu dhacay waa mucaarad waa xildhibaan waa mucaarad mana jirto xisbi uu la safan yahay tusaale xisbigan qayb ka mid ah
Thank you. caalamka kale iyo Ethiopia isku mid ma aha marka aad doonayso nidaam inaad wax ka bedesho waa inaad qaabka aad u dagaalamayso iyo istaraatiijiyadaada iyo waxaaga waa inuu cad yahay marka annagu Ethiopia adoo mucaarada oo urur kara ka tirsan waxa la waxad ka qaadi karta ma jiro shaambadun baa lagugu dhufani marka annaga ujeedadeenu in shaambadna lagu dhufto waxaan doonaynaa systemkan la afduubay annagoo ka tirsan oon mucaarad ahayn oo muwaadiniina inaan saxanno laakiin urur kale haddii aad gasho waxba ma qaban kartid dadkana waxba uma qaban kartid waxna ma samayn kartid may maqashaa marka muhiimaddu waxa weeyaan qaabka Ethiopia looga dagaalami karo iyo sida caalamka looga dagaalami karo waa kala laba haddaad mucaarad noqoto Ethiopia amaad waddanka ka baxdana nin dabiiloo baxayn baad noqoni Ethiopia marka nidaamkan waxaan rabnaa shaambadba ina lagu dhufana haddaan urur kale geli lahayn amaan mucaarad noqon lahayn aroor baan shaambadba lagu dhufan lahaa waaba lagu dili lahaa marka nidaamkan oo la afduubay oo kayagii ah unbaan rabnaa inaan dhacsano Ethiopia qaabka lagu noolaan karana adoo taageersan oo muwaadina hadda simple example isbedelkan maanta jira soo qaado abiyi intaas uu ka soo tirsanaa systemku ku soo dhex dagaalamay laakiin hadduu intuu baxo sida mataqaanaa ragga imika soo noqda ay u baxaan taada sabab kuma dhex noolaan kareen marka isaga isbedelka waxa ugu fiican waxa weeyaan qofku in systemkiisa dhexdiisa uu ka bilaabo ku dhexalgamo marka anagu waxa wadna waxa weeyaan systemkan ku dhexalgamaynaa mucaarad ma noqonayno marka Ethiopia qaabka loola dhaqmo iyo qaabka ninka uu saxan yahay taasi caalamka kale ka shaqeysa laakiin Ethiopia shaambadun baa lagugu dhufani kuwan imika war dadka loo diiday maadan arag hadalkii hadda waa runta waa good point waxa weeyaan shaambada la isku dhufanay waxaa ka mid ah in maamulka horeeto ay ku ugaarsanayeen ummad idil waa ubo tan hadda xukuumadan cusubna waxay hadda waxa lagu shaambadeen waxa weeyaan BBB ka soo horjeedaa BBB aanu kama soo horjeedna qaadankeedan bixinaa iyada in la saxan rabna that's good point
السلام عليكم. وكاو جددنا. صح ويا جود بوي. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما عليه وماش نقص واحد صار لبده غيغة فكرة بسوق. ما قاعد يقول علي ده سلطان عماري الظاهر عطور. سلطان عماري ويلكم سودو هرو قبر. تلك السويدن أذياد وحنو السلام يا أحمد مال إسرائيل دمانتي واني ذو السلام سلام الله. وحويين نظام كي سيستم كمان تقول دحي وحوها مد كبحثاً حقوق الإنسان كيب لأد من المدى وحانا لو بتعديل حق الغاية أرلما كتاس سويدين ملك أوكي جود يا تلوات إن أنو كفايدي سنية وقت إيقا أوسو قابنا يا لأن وحان لاي حي حكومة دولة ديغانكو وحواتي قوة إن أقول يا هندا إن وحقرت كدولة ديغانكا إن أي لسا ما يسوء أكفايس لنا تنشطو شير ديك ديغانا إنتي قبطو أو نبضينا أي غور فريساتو أو اتراضو سيدين وحل حلنا با واجبكو صح أيه هدي أي تاسي ويدو وإباكدي إذا أي لاغي وحان سيسرات ويديني سؤال أنوكو خاصية أو أن لا يزرق دولة ديغان كتبتكين متهين تطبخرا أو كونديشن للي أو يعني وحكستو أو دعبا يعني وحوضا قبان كرم متهين وقال قبيل يوحا قحين أو تطبخوا أي تسقوة بحدين صح بالبعض أهو الله سنتيك وحير سؤاشا إيه يا رباء لنا إيه اللباء ربا إيه دافاي تبي يقول علي متهين وهايدا احمد هايدا اقول علي اقول علي يا سلطان اسئله انا كل علمي الزراعه وحن كلها هي ان انكو دوله ديغانكا دكودا اسكو خيدين ومتهين وكون شلله او شعب كانوا متهين هذا او شعب كانوا متهين انكو ان قبيله ذهب كل هيجين سؤال أدي أدمه مهويًا إلا أنتي أنا قام باللوني. أنا إمرك لما استأجد كشوابي تون تام. كان تنيني يعني. أكبر عمرك. عيه. إن تسؤال في الوقت كوبك. إن سؤال في غلبات نوح وهي ما أنت حالك دولة ديجان كين وادوكين وحالك حكومة وقبل كأحماره هي الله حكومة يدينكو. هلا أهان حتى تم عدين إن أقصى ما يسان عدين تتيجان كا كوسي دعيس قدك وانا كبحي واش عرف يعني هذا ما صدى سلطان أديكو بحضر كوكو ذا جوابي وحي نهاري وصولني لي تدخل يسول السؤال كان أحمار اللقاء مو معمول لكن سامين أيي أقوينيهان كأحمار دو أي كلي ندام كين معنى هيدو ماها كلن كأحمار دا ينالقاء معمول aadiyad badan ma san tahay tan waa runtii markaan horeysay horta gacan dadban iyo talabixin iyo waxyaabo kale weyn laakiin si toosa inoo ma maamulaan gacanta dadban baan ka xun tan tooska waa bacwaadi kartaa oo dadka u soo bandhigi kartaa hadaan ku socdo ta su'aashan kale ee dadka ma isku xidheen waa su'aasha ugu muhiimsan ilaa iyo hadda intii dhaqaaqan aan sameeyney koow waxaan ka bilownay in horta yaad isku si u fikiraysan waa inaad horta dadka aad isku si u tahaysan waa inaad garato xansiban ku bilownay war arinta hebel oo balka waran marka waxaan abuurnay tii waxayna gelisay marka dambe in aan caadi u hadalno marka waxaan isku xirnay dad badan oo kuwan screen-ka ka muuqda aan ahayn oo hadlaya oo aqoonyahana oo dalka iyo dibadda sidoo kale odayaasha anigu ila boqol oday kulan waa la yeeshay midba si aan la kulmayba marka guud ahaan dadka maanta deegaanka ku nool nin kasta oon calaacalayni ma jiro kuwa garab fadhiya xitaa systemka dad weydiiso waxay ku oranayaan maxaynu sameynaa ama way ku garabayaan marka dadka qaar xanja meel kaga yar dhagan tahay oo raba inta uga soo fuqeyso mooyaane mujtamaaca Soomaalida deegaanka ku nool dhamaan way baraarugsan yihiin wayna isku xidhan yihiin okay as سؤال لما بنحيه كمان سؤال لما بنحيه سلطان وقت جرت سما واتي أن الله دي محارضة إن الجمع ملا كذا كم حرام إن الجمع ملا إذا كم حقوشة دي يا بيري
Ethiopia haday burburto burburkeeda dani nooguma jiro ilaahayna burburin ma garan karo laakiin Ethiopia haday dhisnaato in mar fikirkeenu uu ka shaqeyni oo sidaan rabna loo soconi ayaan ballan qaadayna oo wadadeedii ku jirna qoomiyadda amxaarada noqotay qoomiyadda amxaarada qaabka xukuumadu rabto iyo sida uma wajahayna inagu waxaanu wajahayna nidaam crisis aan keenin oo tusaale in aqoonyahankooda aan la yeelano oo simple ku dhahno qofka kursiga ka fad ku fadhiya ee bari tagaya iyo shacabka Soomaalida midkii dalid ku jirta marka shacabka Soomaalida la lushiin bay dalid ku jirta nidaam noocaas aan wajahayna oo ku furfurayna taas gurbaanci haddana khadka waxa ku jira maxamed dubad oo ah qoraa aad suxufi u ah oo deegaanka wax ka qoraa محمد لندن كنول ويلكم كسر محمد برنامج سلمان تي في السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام مكان من المعركة يو حرضة جهولة كسيات الجان كدرة مدامة سحوب التاع وحرقة دقيقة وقرطة حتى مرد ونكتمت ساي حاجة وحكا خلدمين ويلكم فكرية طلاعة يو عركية هذا لو ذا دوينة حتى سؤال ويديسن سلاتنا سؤال ويديسن ويلكم injineer yar soo salaamaya adiga iyo jamaal iyo siraaj jamaal waxa salaam iyo dadka barnaamijka daawanaya runtii hadda si gaar ah Salman TV waa noo amaani madama ay platform fiican ay u sameeyeen dadkii dadka indhaha u ahaana mar walba ay isku dayaan inay bulshada maartay ay la xidhiidhiyaan sigaar idinkaga mahadcelinhayaa siraaje in aad soo xidhaanna waan idinka mahadcelinaynaa runtii deegaanka waxaan rabnay isbedelka Ethiopia ka dhacay nin walba filayo mid lamid oo kaleeta in deegaankeenu uu galo sistamyada adduunka khaladaad lagama waayo khaladaadka yar yarka waa wax indhaha laga qaban karo laga gudbi karo laakiin khaladka hadda dhacay ee weyn oo kale maanaan filaynin inuu deegaankeenu dhibaatooyinka uu soo maray marka la fiiriyo inuu kusoo noqonahayo marna dadku mayna filaynin dad in kuryahooda loogu dhaco oo siraaja ka markhaati kacay runtii calool xumay ahayd in caruurtiisa isagu ay tarawma ku noolaadaan oo gurigiisa mar walba loogu soo dhaco caruurtii xataa ay tarawma ku noqoto maldaadka ciddii garaacada ay ka fekeraan aabihin baa la kahaysan haya waa nasiib daro yar aan kaa dhexgalo waxaan aad uga qaqoonaya qolosana ka hor waan joogiisa yartaa ay leedahay cabdiyow ii soo daa aabahay aan la ciide waa ka qaracmay masajka yarka gabar yaro siraaji gabadhiis isnatii oo kale haddana kusoo noqotay maalinadaaay siraaje inuu nala wadaaga hayay markii loo soo dhacay iyo meeshuu ka dhacay gabadhiisu meeshay madaxa ku dhufatay runtii waa qafaxan kaleeta weeye loo dilahayana keliya fikirkiisa inuu yihahdo sida nagooma fiicna hadda waxay noognahay waxyaabaha ugu badan ee khaldamay haddii laysu ciqaabahayo oo laleeyahay cabdi ciddii ka agdhaweyn oo dhan maaragtay waa dembiile inagu waxaynu ognahay london baan joognay nimankii cabdi ilay markuu london yimaado kula qayili jiray baa hadda ag jooga waa nasiib daro oo ag fadhiya oo weliba si qoys ula fadhiya dadka deegaanku iyagaa bulshada indha u ah indhaha ma qaban kartid waa in la arko siraaje ama jamaal sheekh ibraahin oo ay ag fadhiyaan dadkii deegaanka ee kala duwanaa oo ayna ku eg qabiil ayna ku eg fadhin lahjaelo qaraabo intaba ayna ku eg fadhiin waan dhihi karaa markaa markay isku qabtaan waxay isku qabteen system ahaan bay isku qabteen haddii laakiin wixii
ay noqoto nominationkii aniga ayaa ila shaqayn karo xagga xageen qaraabo ka waa systemkii hore waxaynu ka baxlay waana nasiib darro dad kale waxay ku keentay bulsho fara badan inay u hanqaltaagaan oo jeclaystaan systemkii cabdi ibriiba oo dhahaan qaar badan inay u hanqaltaagaan danka kaleete sidii baa loo adeegsanayaa hay-adihii kala duwanaa ee aan islahayn mustafa maadaamuu aqoonyahan yahay isaguna afkiisa uu ka sheegay adisababa maalintii la doortay shirka uu ku qabtay in uu xoojin doono isagana ay badbaadin doonto hay-aduhuna ay yihiin hay-ade sida sharcigan kala madax bannaan hay-addaas sharci dejinta ama baarlamaanka ah inay xorriyadoodii ay hesho waxay iyadu aragto inay fuliso waxaynu aragnay oynu daawanay dhibaatadii ku dhacday iyo welibana wixii laga sameeyey iyaga oo ku tirukuteen ah oo ah systemkii cabdi aan ka dhaxlay oo kale in qofka markii uu ka aragti duwanaado wuxuuna ahayn lagu sheego waxaan dhihi karnaa marka haddiiba inagii ka deegaan ahaan inaga soomaali ahaaneen dib isugu noqonaa fiican waxaan rabnaa bulshada soo koraysa meelay ka guuri karto oy ka kici karto haddii marka qofkii lasoo doortay ee deegaan laga soo doortay ee ummad matalahayay masalan haddii siraajo dhagax buur laga soo doorto oo uu u doodahay oo leeyahay deegaanka dhibaataan kusoo arkay ee la-aan baa ka jirta nala-aan baa ka jirta bulshadii isoo dooratay baarlamaanka waxaan u dhex fadhiyaa in xuquuqdii ay lahayd aan u doodo laleeyahay may kama socoto kama hadli kartid dadkii yaryaraaye waxay ku korahayaan system isbedelahaya oo hab qabiila isku bedelahaya oo maalin walba jifada meesha timaaday reerahoodii una ay yeelanayaan hadda waxaan ognahay oo naloo sheegahayaa dad xataa systemka dowladda aan ku jirin inay isticmaalahayaan gaadiidkii dowladda maxaan ku yidhahda hantidii dowladda qaab ay ku isticmaalahayaan ilaa iyo hadda oo sharci aho la garan karana ma jiraan maxkamadihii iyagana waa sidaas oo kaleete ninka baarlamaanka madaxtooye lala aado oo positionka iyagu lahaayeen laga kaxeeyo oo layidhahdo kuma shiraysaane madaxtooye aad ku shiraysaan nasiib darray ahayd khaladaadka dhacay bay ka mid ahayd wixii ka soo baxay intii diiday barnaamijkii meeshii ka dhacayna wixii lagu sameeyey waynu adkaynay dadkiina waxaa lagu abaabulay oo hadda aynu ognahay dadka deegaanka oo dhan inay qabiil u kala taagan yihiin ama qabiil ay ka turjumahayaan maadaama marka saas ay tahay ano waxaan qabaa qaabka looga gudbin karaayo inuu yahay fikradaha dadka oo la isku biiriyo dal iyo dibadba ummadeennana wax dan u ah oo iyadu ay leedahay oo iyadu maaragta ay ka midaysan tahay khaladaadbaha jiraan e inay miiska soo saarato si kayrkeed ay ula hanqaado haddii intaa la waayo waxaynu noqonaynaa jugjug meeshaada joog hadba ciddii timaada awoodda inay ku takrifaso say doonta ay ka yeesho inagu cabsi inaan ku noolaano marka dambe in la yidhaahdo ebel qabiil buu u diidan yahay masalan maxamed xasan dumbad qabiil buu u diidan yahay maaragtay dowladda aragtidu ay halkaa noqoto oo si kalaba oo lagu macanayninba wax kaleete waa nin marka la ii waayo aniga eed oo la yidhaahdo cabdi ilay bukaan dhawaa intii ma jirto haddayna jir waa in la yidhaha okay qabiil buu ku diidan yahay waa nasiib darra marka inaynu bulshadeennii ina la rabo in shaqa loo celiyo service loo celiyo ay ku kacdo oy ku noolaato fikir noocaas oo kaleeta ah marka anigu waxaan qabaa waan idinku dheereeyey in dadka siraajo oo ka mid yihiin ay ka midki yihiin xalaasha ah la encourage gareeyo la garab istaago iyaguna hadda kadib siday dhici jirtay deegaanka ayna ka tegin ay u dhabar adeegaan in lagu xido waxaynu ognahay hadda maalin la weyto wadkan dowladda magaceeda ku hadla ee siraaj la yidhaahdo wuxuu qorahay yani xuquuqul insaanka deegaankii ilaa iyo hadda intaan joognay waxba lagama qorin sidaas
Amnesty International iyo marku saddex bilood lay u soo saaray reportka barlix bilood bay u soo saaray hadda xaaladda jirta ugu soo marsaban bay reportkoodu guud sanad ku soo baxaa hadda deegaanka wixii ka dhacay reportkana soo socday dambe way ku jiraan waa la shakay inay ku jiraan dhibaatada hadda deegaanka ka dhacday power misuse-ka lagu sameeyey baarlamaankii dadka la dilay dadka la xidhay tensionka taagan hadda haddaad gasho waddankan UK ee jooga wasaaradda arrimaha dibadda websitekeeda maalinta way toon akrinayay gobolkeennu wuxuu ku jiraa calaamad red ah oo ah inaan la aadi karin oo ay dadka uga digahayaan inay aadaan waxyaabahay ku macnaheen waxaa ka mid a inuu ka jiro wax la yidhaahdo maaragtay community maaragtay conflict argagixisada inay ka jiraan bay ku sheegeen oo ay uga digahayaan dadku inay tagaanba gobolkaas haddii marka reportyada safaaraduhu ay gudbinayaan hay-adaha maaragtay ka shaqeeya deegaanka ay soo gudbinayaan maaragtay ee gobolka ka shaqeeyay qabaailadan isku dhacahaya waxaasoo dhan hay-adahan sida dadban u shaqeeya mukhaadaraad bay qeyb ka tirsan yihiin oynu ognahay oy la shaqeeyaan reportyo ay soo gudbiyaan dad kale oo la garanayno individualah oo shaqayn hayaa jiro ama dowladdaba ku jira oo reportyada si dadban usoo gudbiya anu marka waxaan qabaa inagu siduu siraajo sheegay inaynu ku xidhnaano maalinba meeshii aan isleenahay bower baa kaag dhowmaa bowerka waa inaad u fahamtid inuu dadkaaga ku jiro oo uu dadkaaga ka imaanhayo oo maanta haddii soomaali ku garab taagan tahay oo iyagaad wax ku tahay ay ku garab taagan tahay cid adiga wax kaa qaadi kartaa inayna jirin ummad iyo nation jiraan yaan nahay laakiin kalsooni ma jirto anu marka waxaan leeyahay dadkan eliidka in lasoo uruuriyo dal iyo dibad laysku xido connectionka uu sii weynayso lana abuuro jawi ka madax bannaan kal hadda dowladdu dadka ay ku abaabushay maaragtay dadkana mucaaradka inay u tusayso inay yihiin reer dowladda duulaa ku ah maxaan ku idhaahdaa iyo in iyaga kasoo hadhay magacyadan ay isticmaalayso oo cabdi inay xukunkiisi u ciilan markii etoobiyaanka kale ay la hadlayso qaar mararka kalena ay leedahay tigreeba maaragtay ku dhex jiro oo deegaankii afgembinhaya ee aynu helo dad mixid ah oo deegaanka o dhan ka kooban inaan ka maaranna ma jirto oo u taliya deegaankan oo yidhaahda maxaa maslaxa inoo ah xageynuu ka duulaa dadkana in la baro inay yihiin bowerku iyaga peoples power dadkaa power ah cid wax maanta kugu imbost garayn karta oo kugu qasbi kartaa ma jirto marka injineer waad mahadsantihiin runtii siraaje waan ammaanahayaa aqoon hore umelihi mid personalan umelihi laakiin aad waxaan uga helay runtii barnaamijtiisa aad baan ula socdaa waa nin bisil pointiska uu taarget garaynhayana waa pointis aan isleeh inta badan dadku daawo u yahay oo wax badan baana laga baranhayaa waana dadkaan rabay anigu hadda maanta dawladdu inay ka faa'iidaysato oy systemka ku dhex jiraan oo ra'yi badan anu haddaan xukun fadhin lahaa maanta siraaja dadkaan ka faa'iidaysan lahaa ee toosin lahaa buu ka mid yahay war waxaan kuuma fiicna qofku markuu ku leeyahay ama systemka dowladdu dhaawac ku yahay waa nin systemka inuu toosiya qaybka ah oo doonahaya laakiin inuu qofkii hor ordo oo aniga uu yidhaahda reebel bay usoo duulay ama reebel bayna waxaye systemkii dowladnimay sii fogeynaysaa meeshaan joogna meel ka dambaysaynu usii soconnaa laakiin su-aasha aan ku gabagabaynaya waxaa weeye inhabo si gooni ah in aan jamaal iyo siraaje laba su-aal u kala weydiiyo waxaa weeye siraaje su-aashaan rabo inaan weydiiyo haddaay waxaan dhegaysanahay shabakad gudaha ka dhisan oo xoog labaan nahay ma u qorshaysan yihiin shabakadaasi dhibaato kastaoo soo gaadha in waddanka gudihiisa iyo jigjiga ay ku dhex dagaalamaan oo siraajo sidana hadda uu yahay diyaar u yahay ilmihiisu way soo mareen dhibaatooyin badan
وبين الله عربي لكن ماشي تك اللودر يوتيو الله سي وحيد لما ترى أنا نقدم إلا شو الجيجي كلية لكن ده كاس إسكوحي راني ديجاتري كي ما ديجاتري تجاب ويدات كي موبايلز قريان أنت موقف شيء صدق هاي وعبيد الكويت مدى لبعض قونيان جمال شيخ إبراهيم إسلام ويدين هي وحاوي ده كان هذا دي بدأ سراجة سدو شاقة يوكالة ما هو قر شيء صدق سراجة يوكالة يقوليه كتيرة سبورت إنتان لأك إلا سيو أما الله يسكوحي أما الله أبورو يدا مفتر كذا إنجلين أحمد مكفد يهي دلاد وين لسميه أو أي نقول نقول ندد كي باك أبكا ونقول لها ندد كاس ما دام أمد أيوتا يجيه ليو بعد ما سنتين واحد مصدر ولو سألو في عن يحتر رينيه aan soo gaabiyay anigu mahado xogaa khadku ka yara cidhiidh yahay inaan fursad siino ciidamadaan anuu hadaan kaga baxo hadalkayga waxa weeye kulay waxa inta badan dadka banaanka jooga inay ku soo dhigay akal xirmi ma hadii dibaqta ka soo xaq siraajo ma hadii dibaqta ka soo xaq ah ma ku jiraan biya oo ka baxay dadan وأنا أقول لك أنت أنت ركز على هالكاس. ما. وضو وضو تمر وضو. أيام. وحكلا أنا نقصي عشان نقصي داري يا مكتور لكن وحوي أن دارين كتو كور في أبناء كوجا. نيتشاف ربنا نوتشرا أو وحي لفيلي إن ونا سلوك نوتشرا. نسعى حتى نجدو ما. waxa shee muhiim ah dadku inay fahmaan in wax la hagaajiyo iyo in wax la beddelo macnaheedu inuu nahay in wax la burburiyo hadii wax la beddelayo si macnaheedu ama badilada in wax loo beddelo ma aha waxa haboon qaab wanaagsan oo xalaal in wax loo beddelo isla markaana lagu qaracsan yahay daawana waxa shee muhiim ah in ku ku imaana ya marka ugu horeysa in dareenku dadku wada galo waxaansho iyo lixla jiclo dadku in wada galo ku banaan joogiyo joogana nidaamku waxa weeyaan inaanu cid gaar ahayn ahayn halkii dadku inay maxan ku raayeen cid gaar ahayn ahayn qaybsigan maxan ku raayeen BB ka soo jeedaa iyo BB ma aha iyo waa la buuxi shaqalaha leebada ka dhigayaan qayb iyo xuquuq qaaday kan tahay waxa si haboon wali dadku waxa jira inaga deegaankeena isbeddelku markuu ka dhacay yara aan fariir buu ku noqday ah macna qaab ayna filaynin ayuu isbeddelku u dhacay magaalooyinka kale ee Itoobiya badankoodu meel burburay oo aad u weyn ku dhaceen keenay laakiin gabi ahaanba ma aqoonsan baadhu qaraas imay magaalooyinka ee Itoobiya laakiin ay jirtay iyo dhagax buur iyo meel iyo gudaha ka mid ahay dalalashaana aan loo baahnay waan ku raacsanahay marka su'aashii maxamed aad aad ka toos uga jawaabo oo ah maxay la qumaan waxa ku way daawinayaan kalana waxa weeyaan obstacle kan ah iyo dhibaatada culayska adduunka jira COVID-19 ka ayuu nool baabo xoga maaragtay isudhay sideeb uu u jiraa wadanka talo sideeb uu u saameyn doonaa aynu ognahay wadanka macnaa nidaamkiisa caafimaad iyo facilitieska caafimaad ee ka jira ayuu nool baabo ku naxsan yahay wadanka hadii ay aadadaas ka dilacdo marka wax kasta oo la sameyn lahaa COVID-19 ka ayaad moodaa inay dadkii banaanka joogay ay warwarkeed uga dalan yahay inuu Ilaahay ka badbaadiyo dadka bixiyo haddii la kun waayo waxa weeyaan dadka maxaa loo u dana dadkan iyo dalkan dadkan iyo dalkan u dana Soomaalidu ma ma jirtay waan ku maqlaa hadda bal hal mar fursad ay la siiyarin waxa umusha u dana iyo waxa u dana Jeenar Ahmed ha ha سيف عم بقوم مغلا اوكي كمان هذا ما استوى سوق زي كمان هذا واه سؤال عندما يبان ما اوكي ما حد هرو قال واقوم مغلا انجينير احمد سيف عم قد كان يقو اي مركز 3 دقائق كجرو اوكي جون مركا حاجه واحده غلطه من البرلمان كي دباسه كدعدي يو دد كل خري فيك كديبه ويلكم سو دو
iyo adiga dhibaatooyinka lagu geystay laba goor baan ugu xiray maxaa lagu soo oogay maxaa maskaxdaga baa lagu yiri waa isbadalna maxaa isbedelay dowladdii hore tan maxay kula duwan yihiin haddii ruuxa la iska xirinaya adi se kula muuqataa xaggee wax ka khaldameen welcome mahad xasan halo mahad maqlaysaa marka hore waa adi salaamaya dhammaantiin internetka iga yarxun oo kolkan saddex daqiiq lagu haya aha wada wada hadalkaaga maxamed mahad wada hadalkaaga waa ku maqla mayd maqashaada marka horena waan kugu sheegay oo markii horen khadka soo galay waa anaga kuu sheegay kuuri dee laba jeer baa la xidhay xukuumaddan iyo tii hore farqiga u dhexeeyana kolley waa la garan karaa hadda dilmadii iyo maaratay dadka suuqa lagu leenayo bahaadsane xagga tacadiga xidhiga iyo maaratay handadaadda iyo maaratay in dadka loo cagajuglay way ka siman yihiin labadaas fikir taa way ka siman yihiin ta kaleeto arrinka baarlamaanka arrinka baarlamaanka waxaad moodaa in baarlamaanka uusan madax bannaanayn tusaale ahaan baarlamaanka haddii uu madax bannaan yahay isla xisaabtanku maanta laysku haysta halkaa muuna soo gaadheen xukuumaddu sidii loo baahnaa maaratay inay shaqadeeda u qabsato uma haysato waayo baarlamaanku siisa bannaan haddii la eego qaabka loo aasaasay baarlamaanka waxaa soo doortay shacabka sax awoodda ugu weyn ee u sarreysay ee deegaanka waa iyaga marka awooddii ugu sarreysay ee deegaanka ayaa jeebada ugu jirta xukuumaddii marka qaabkii laysula xisaabtami lahaa baa meesha ka baxsan right okay su-aasha kaleeto dowlad deegaanka soomaalida waxaa aad looga walwalsan yahay in ay koox aqoon-yahanaa ama siyaasiyiin abxaaraha ay hoggaanka u hayaan ay afduubteen oo ilaa iyo hadda muxuu ahaa dadku soomaalida ay jaha wareersan yihiin marka arrintaasi maxay salka ku haysaa mustafa ma wuxuu maciin biday inuu amxaaro garabka saaro oo kalsooni kuma qaba miyaa oromadan xukunka haysata what is going on xaggee wax ka khaldameen taasi way iska caddahay kolley madaxweynihii ka horreeyay cabdi maxamed cumar oo kale markaan eegno qoomiyadda tigreega ayuu maaratay gacansaar adag la lahaa marka mustafana halkii buu badooga qoomiyadda axmaarada muu gacansaar la leeyahay inta badanna waxaa lagu xantaa deegaanka inuu binalif ninka la yidhaaho binalif andalam oo xarunta dhexe xisbiga b p adhisaba jooga inuu xukumo deegaankeena si khaasa inuu xukumo inta badan lagu xantaa marka aqoon-yahanka axmaarada iyo maaragtay siyaasiyiinta axmaaradu waxay ku xisaabtameen deegaankeena si ayna ugu xisaabtami jirin sanadadii hore dowladihii hore waddan ka jiray si ayna ugu xisaabtami jirin bay ugu xisaabtamayaan waxaad moodaa haddii mustafa in yar ama maaragtay qof shacabo ay isqabsadaan marka waxaad arkaysaa zabahasha iyo maaragtay shegar times iyo isaad iyo waxaasoo dhan oo qofkii shacabka ah ama laga barobagandhaynaya ama qofkii siyaasiga laga barobagandhaynay iyagoo u hiilinaya marka mustafe anu waxaan aaminsanahay qoomiyadda axmaaradu faragelin badan bay deegaankeena ku haysaa sidoo kale qoomiyadda axmaaradu mustafe wax wanaaga uma hayso waayo shacabkii soomaaliyeed ee isaga jeclaa unbay sii kala kaxaynayaan haddaynu tusaale soo qaadano qoomiyadda oromada deegaanka dalka xukunta wabi axmed kasoo jeeda gelin cid ka tirsanaysa ama siyaasi ha noqoto ama shacab ha noqoto oo ka tirsanaysa ma jirto marka qoomiyadda axmaaradu ma qarsoona faragelinta siyaasadeed ee deegaankeena ku hayaan waa mid iska cab oo badheera tusaale ahaan markii hadda la xulayay xubnaha golaha dhexe ee dowlad deegaanka soomaalida ee b bda lixdan iyo shanta xubnood markii la xulayay wada hadalkaaga haye okay jabaab baa dhamaysatay siraaj welcome kusoo dhawow intuu kusoo noqonayo mahad codki waa ka go'ay su-aashii uu dubadku weydiiyey maxaa qorsha idin ah runtii su-aal fiican weeyaan mataqaanaa inta badan horta waqtiga nabadda iyo waqtiga dagaalku way kala duwan tahay ragga lama kala garan karo marka ay nabadi jirto dee marka la hadlayo mataqaanaa qorshe lagu jiro iyo markay dhibaata timaado way kala duwanaanaysaa marka dee annagu kolley dad fara badan oon ku kalsoonnahay ayaa jira laakiin marka ay baddu qooqdo ee la iscaydhsado ma garan karno inay waddanka ka carari laakiin xubno fara badan oo waddanka gudihiisa jooga waxaan isku afgarannay mar kasta oo halkan jigjiga wax laga sameeyo addis ababa haddii wax laga sameeyo haddii halkan laga sameeyo isku saamayn ma aha taas waaya maalinta dhawo shirka sida bayarka halkan aan ugu qabanayna inuu socdo inna la xidho marka waa guul waayo mar kasta dowladdumarka anugu waxaan dhihi lahaa deegaankeenna aqoon-yahanka iyo maaragtay waxgaradka ama qurbajooga ha noqoto ama maaragtay ha noqoto kuwa gudaha jooganna waa ka mid nahay
in horta deegaanka la tashado oo xag uu socda deegaanka laftirkiisa in la isweydiiyo qorshe meesha ku jira. Ta kaleeto deegaankeenu markasta in lagu xisaabtamo ama shalay tigray ku xisaabtamayeen maantana axmaara ku xisaabtamaan berrin oromaa ku xisaabtamo innaga faa'iideena uma jirto ciyaalkeenana faa'iide uma jirto marka aan intaan nagu isku tashano aan dib isugu noqono yaan waan soo jeedin lahaa. Ta kaleeto hadday aan ku daro maartay dhinaca baarlamaanka dhinaca baarlamaanka haddaan ku daro xubno baarlamaan oo xidhan baa jirta xubnahaasi waxay sheegayaan iyaga laftirkooda inta caddi maaratay ka baxsan sidii anagu waan xidhnayn anugu iyo siraajiga rag xidhan baanahay laakiin cuntada waa naloo keenayay maaratay qoysaskana way noo imanayeen waxyaaba badan oo maaratay aanu maaratay anaan sheegi karo yaa jiray laakiin hadda xildhibaanada waxay sheegayaan in qoysasku ayna u imanayn in looyaradii loo qabtay ayna u tegayn in wax alla wax lagu xidhay xitaa ilaa hadda aynaysan garanayn eeg cuntadii xitaa looma geeyay inay ka tirsanayaan xisbiga bb xisbiga bb muxuu oga hadli waaya arrintan maadaama xildhibaanada la xiday xasaanada laga qaaday maxay oga hadli waayeen mise qayb bay ka yihiinba dhibaatada loo geysan oo iyaga go herta siiyey miyaa mustafe what is going on horta anugu waxaan aaminsanaa xisbiga bb jaranjar uu leeyahay aha jaranjarada ugu sarreysa abiy baa fadhiya waa guddoomiye xisbiga laakiin meel waxaa jirta meel dhexdaa jirta oo xarunta dhexe xisbiga ninkan haddaan ku sheegaya waa haysta binalif ninka la yidhaha meesha aynu ka jabnay waa halkaas waa ninka xabashiga marka warbixin walba oo deegaanka laga diro ninka marka ay gaadho ma gaadhayso ra-iisul wasaare ayna gaadhayn baan aaminsanayn marka xildhibaanadii kale ee la socday iyo maaratay cid kasta oo maaratay soomaaliyeed anu waxaan ku talin lahaa in sidii xildhibaanada lagu soo dayin laha xoriyadoodina laga hadlaan waa ku talin lahaa okay waa good point waa good point maalin dhoweyd oon akrinaya qoraal aad soo gelisay facebookaaga bartaada oo aad sheegtay nin la yidhaahdo maxamed jaamac oo aad ku soo aragtay xabsiga ninkaasi oo la jir dilay bal arrintiisa nala wadaag ninka yaa soo xidhay yuu xidhan yahay dembigu galayna waa maxay oo tiri dhaawacyo badan baa jirkiisa ku yaala tiri maad maqlaysaa waa sax injineer waan arkay ninkaas waan ku maqlaa si fiican wada hadalkaaga maad maqashaan hasifiican ha maad maqashaa hadda injineer ha ha waan ku maqlayaa wado ha yes ninkaas kolley waa la kulmay jeelku ku xidhnaa labada qole isku xigtaan ku kala xidhnayn kolley waan arkay waa la sheegay aha ninkaa dhaawacyo xun baa kasoo gaadhay labada indhood korkan iyo xaggan hoose waxaad moodaa in bastoolad xaggeeda dambe lala dhacay baad moodaa ama feed iyo waxa culus baa lagu dhuftay haye ninkaas waxaa soo xidhay la taliya protocolka aadan faarax baa soo xidhay waa nin dhallinyaraa markii hore wuxuu ahaa la taliya uu ahaa aadan faarax kolley waa la iskhilaafay waan filayaa khilaaf baa meesha yimid sax laakiin wiilku siduu ii sheegay gaadhiga v aidka ee madaxweyne ku-xigeenka isagoo meel goor habeena fadhiya ayaa loo yeedhay qolkii loo yeedhay waxaa la yidhi waa lagu rabaa ee soo kac uu soo kacay markii uu soo kacay wuxuu u yimid staafkii iyo brotokoolkii iyo maaratay laba ninoo kaleo gaadhiga saaran rihtwiilkiisa oo laga hadlinin baa feed iyo maaratay lagu bilaabay bastoolad dabadeen lala dhaco kolley wuxuu ii sheegay in isaga ilaa hadda waqtigan xaadirkan uu joogay inaan dhakhtar la geenin inuuna qareen la kulmin inuuna eheliyadiisii una arkin ilaa hadda maxkamadana lama geynin marka wiilkaasi saasuu xidhan yahay aan waxaan aaminsanahay wuxuu ku xidhan yahay amarka aadan faarax buu ku xidhan yahay ayuu xidhan yahay marka dembiga lagu dabcan ha dabcan saasaan filaya weyaan uu ku dhaliilayay aadan faarax okay waad mahadsantaa warbixinta aadna siisay waayo boggan ka akhriyey waana arrin naxdin leh annaga tilmaan tv adaan naxtaa qoraal uu facebooka soo dhigan buu xidhan yahay laakiin ilaa hadda cid la kulantay oo maaratay xiraarintii ah ama booliska ma jiro okay siraaji welcome kusoo dhawow su-aashii dubad hore kasii wado waa sax wey haddaan kasii bilaabo marka marka uu dhib yimaado iyo markay nabadda tahay way kala duwan tahay dee ragguna isku mid ma aha sida adigu aad naftaada uga adag tahay aad waxu ballanqaadi kartana dee ma gelin kartid marka baddu ay qooqdo marka anagu waxaan doonaynay in gudaha mataqaanaa dhaqdhaqaaq laga sameeyo nidaamkan tooshka lagu qabto laga hadlo dadka kow inaan ka bislayno horta xuquuqdooda inayna cid kale ka daba fadhiisan inay gartaan marka waxaa jiro rag fara badan iban waxaa jira xitaa rag badan oo imika aan ka muuqanin meesha oo aan isku xidhannahay laakiin aanaan rabin
in ilaa heerka loo fahmo waayo ko shaqaalaha ba jiro shaqadii waxay noqonaysaa waxa sidii waagi aragtay xumadii oo kale hadii marka la garto in anagana la socdo shaqadooday waayaan kuwa farabadan dawladda u shaqeeya gudoomiyeyaal baan ugu jira xitaa laakiin ma rabna de in is cadeeyaan marka dadka anagu aan rabna in is cadeeyaan oo ay wadanka ku dhex dagaalamaan waa dad kooban oo ma taqaana waa dadka aan hubno dadka kale oo dhan waxa rabnaa inay noqdaan dad shaadha waa dadka bislaaya xuquuqdooda kala ka hadla dadka u bislaaya xaq in la raadsan karo marka anagu dadka aan hubo dad fara badan baan hubnaa anagu kow inaan wadanka ku dhex dagaalano oo ma taqaanaa ama hana la xidha ama ha la daayo wax kasta oo nagu dhaca marnaba lagama yaabano dadaalkan samatabixinta inaan ka noqono markaa dadku si ayna u fahmin khalad u tarjumin inaad ku loolantaan oo ku jaalofcourse waxaan ka wadahaa waa dagaal xabad ma aha wax kalena ma aha sistemka anagoo ka tirsanayn wax weeyaan sistemka inaan saxnaan rabnaa marka dadaalka aan ku saxayna waxaa dagaal ka dhigaya maadaama oo wadankii in la wada leeyahay iyo xisbigii iyo hannaankii aan la aaminsanayn waa lagu soo weerarayaa hadalkaagii baa lagu soo weerarayaa marka nooc dagaal oo kale iska noqonaysaa lefteedi waa wadankii in la wada leeyahay sharcigii ma shaqaynayo hannaankii ma shaqaynayo kolka waxay noqonaysaa nin dagaal waa dagaal oo kale unbay noqonaysaa waa inaad markaa u diraar garowdo dhibka kaagaga iman kara dagaalka iyo dhibka waayo xarig baa imanaya handadaad baa imanaysa dhibaatooyin baa imanaya waa lays caybsanayaa waa laysku odoominayaa iban wax kale iska daaye maxaan ku idhaahdaa maanta heer waxaa la gaadhay dadku qofku markaa imanka annagu maadaamaan isa shaacinay oonaan mar daba isa shaacin karin dad fara badan baa ma taqaanaa si dhuumaala imanka waxaan aada ugu qoslay oo jeclahay dadka inaan u bayaamiyo dad badan oo waxa jira kula soo xidhiiraya oo fikirkii ka helaya waxay ku dhahayaan markaa cabsi waxay ka qabaan whatsappka aan ka wada hadalla whatsappna dee jigjiga khadku waa cidhiidhi ama masenterka telefoonadooda caadiga ma isticmaali karaan waa kalsooni darro waxay aaminsan yihiin in lays dhegaysto in lays dhegaystana waqti anagu ma taqaana aan cabdi aan rabnay inaan dagaal niman xagga dowladda federaalka ku dirno unbaan waa whatsapp ku soo qornay ma taqaanaa waa la isdhegaystaa marka waxaan u sheegaynaa dadkana cid isdhegaysan karta ma jirto sirdoonka ethoopia dad ee higher official oo waddanka khatar ku haya unbaa la dhegaystaa marka kalsooni darada noocaasa dadku markaa way wada rabaan waa la dhegeysanayaa buu ku dhihi marka waxaan jeclahay marka anagu xaggaaga su-aalaadka ay ka dhammaadeen aniguna dhinacayaan bal su-aalaadka ila weydiiyey mahad weydiiyey ama goon mahad kiina kolba ka jawaabi karaa siraaj macnaha isfahankiina macnaha isfahan degaanka ka jirta siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka iyo inta maamulka fadhida qiyaas ahaan haddaad qiyaastaan scale to 110 intee in leeg weeye macnaha isfaham darradu marka scale to 110 haddaad qiyaasto isfahmi la-aanta haddaad qiyaasto scale to 110 intee buu jiraa haddii aad dhinaca kale ka eegto in wax la saxo rajadu waa scale to 110 intee buu joogaa in maxaan ku idhaa haddii aan wax la sixi karin isbeddelku ma shaabadii baytulmingisiga taalay inuu ogolaansho laga helo soo ma aha sidee baad rabtaan inaad shaabadda hadhowdii tasdiiqidan aad u heshaan waan fahmay su-aalo fiican weyaan hadda midda hore igu celi tan ugu horeysa ma annaga ma taqaanaa dadka iyagana jeedaa dhexdayada mise annaga iyo sistemka fahamdarrada guud aqoonyahanka dadka mucaaradka ka xisbiyada kale macnaha waxaan ka hadlayaa inay meeshu waxoogaa ay kaweyn inuu jira iyo in kale because waxa weeyaan cidda dowladda saxaysa iyo xisbiyadan kale islama haystaan shacabkii cabsi baa ku wada jirta maxaan ku idhahay dad baa shaabad lagu wada rakibay oo laleeyahay shalay toola waxaad samaysaysa hadday isaga waxba samayninba waxaan markhaati ka nahay maanta maanu filaynin inuu siraajo oo kale inuu nidaamkan yimid inuu bannaanka ka ahaado isla markaana uu ka cabanayo bcause wuxuu ka soo maray baan ogahay maanu filaynin degmooyinka qaar ama gobollada qaar in ay haddana uli ku dhici karaysaba waana cuqubooyinka ugu daran hadda aanan doonaynin aan kaba hadlaba wayna dhacaysaa taasi waa taan hadda leey baarlamaanka anigu waan dhaleecayn jirnay in badan baan dhaleecayn jirnay macnaa inay mas-uuliyad darro keeneen inay maxaan ku yidhaa wixii taaga gacanta gacanta dhiga wixii la yidhaahuna ay samayn jireen iyagaa naga markhaatiya laakiin waxaanu ogeyn oonu odhan jirnay
وهل كليا أو معنا جيل كيرمان أو عانير أو عانا خداد أما هذين عكلا لقدر وقد قبض كوا كليا مركا ما ناشري سنين لكن وحال يا لوح ونقنا وقبل ما نوموكن لكن ما ناشري سنين وحي شريس كاس معناها هذي أبد كقاضو شركة شريسيني شركة حنين صوب حادي كريسة يرفو روح ويا سؤال شو بحن كوري معناه إسفهم درد الجود ما ممكن عدة فردة قوية هنك عدة جدا معارض عدة ودون شيء إنه وحصحه إسفهم درد إسكيل 1 to 10 إن تبي تشوجا إس تغيير وهدون إسبانو نشرين إسفهم درد وان إلا وحي هوسوا سبلاو هدي ويسبدل درهدو وشرتنا إلا طبعاً كوغارسي مركا إسكيل كايسا أدي أدباد ما سنتهي وعلا بسوالو دو مهيما أن قودهان هرطا أن إسفان كماركا اندحنو حكومة دا أقوييهان كا إيا أوردا لابا نو كالاقادينا دادك وحسل يوكسن أو مواطنين تي أقوييهان كي إيا أوردا وحايك سؤاش هذا وحاوهين هاد فرفورتان ربا معنا وحكوز جرا محل isku faamilaaya ma kursiga ma hunguriba ma danti guudba ma muwaadinnima ma xuquuqba adigu furfuro aan gudahan waxa uu horeysay la isku faamilaa waxa weeyaan aqoonyahan badan iyo ururada iyo wax badan aan ururada laftooda anagu waanu hadlaynay waxyaabahi madaxweynaha kala hadalay baa ku jiray ururka mucaaradka ee Soomaaliya adiga laftaada waa inaad garato inay dan kugu jirto waye waxa jira waxyaabo adigu ka xisbihan aadan ka hadli kareynin oo masayrka ummada laakiin iyagu ay ka hadli karaan marka iyaga inaan la fogaaynin oo la isku danaysto hada ururada mucaaradka ka jira oramiya iyo ururka talada haya isma khilaafsana amara kuwa jooga isma khilaafsana maqala kuwa jooga isma khilaafsana waye dan guud ba ka dhaxayreysa marmar oo danaha oramiya danaha amara marka nidaamkii aan rabnay in loo wada shaqeeyo nidaam noocaas u aha marka taa la isku ma fahmin waxa ku soo hadhay xagga xukuumadda iyo qoyaanka اللي اسمه بفهمي كارو واحد اللي سو فهمي كارين أنو هذا حديث ما أنت سيستم أن تغيري لها أما أنو شعلان لها سيستم كمصطفى أو ونكسن أو أمدن داني أقول شرطه أو سيد الرباء الصعدة أيان أدو شعلان لها لكن نبوة وحيابها صوتها من نواحة كامي ذا مركا أقويهن كا إيا حكومة دا مركا أقويهن كا لفتي سودة إري قولنا نكرر عظم ماها كوضن لباجرة kuwa mataqana aan kala saareynin danta guud iyo danta gaarad jira kuwa ay wax meel kaga dhigan yihiin ba jira kuwa shaqo doonaya jira kuwa qandaraas doonaya kuwa reer nabo wuxu taageeraya laakiin aqoonyahanka nadiifta ah ee intay dibka ka soo dhargeen deegaankan doonaya ama si jooga ee khibrad leh iyo xukuumadan isfahankoodu waligeen xitaa ma dhici doono taan mataqana isma la fahmayaan taa isfahanka sidaas isfahanka maxaa u jira waxa u diidan qodobada majarka ko waxa u diiday wax weeyaan ko maxal rabeen isbedelo horta yaa la rabeen wax isu bedelo waxa loo adeegay wax weyn waa dalka iyo dadka sax dadkiiba dabba la saaraya hadda simple example aan ku soo qaado waxyaabo waxa jira ee damirka bilaa aadmiga ah aad ugu xun iskuul baa la dhisay iyo meel baa wax la weeyay muhiim ma aha war caalamka maanta waxa muhiim ah waxa weeyaan human security dadka in la badbaadiyo oo noloshooda la badbaadiyo gabar yar baa hadda ku jirta gaba oo jirta 20 km ya saddex xisho meel yar oo goda ka dhex dhawaaqayso hooyadeedna ay dul taagnayd oo la soo report gareeyay dadka intay dul taagan lahaa bari aan ku soo noqono iskuulka gaba laga dhisay marka muxuu u sameynaya dadka marka koow waxa weeyaan xukuumadda hoggaaminteeda sare waddankan mustaqbal dheer kama sii rabto waxay rabaan oo kaliya ta inay kursiga ka yar lahaystaan qorshayaashii masayriga ahaa ee deegaanka lahaa nidaamkii waxyaabahi waddanka sidii loo hormarin lahaa qabyaaladda sidii loola dagaalami lahaa adigu ma waxaad aragtay simbali waxa weeyaan dawladdu shakhsi iyo laba midna marti uma noqon karto qabiilna marti uma noqon karto ma dawladdu waxaad aragtay maalinba afar oday la ibadbaadiya oo marti u noqonaysa oo u sheegaysa been iyo waxan jirin oo ballan qaadaysa dawlad walba waxa laga ballan qaadayaa boqol qorshe oon jirin miisaaniyaddii dawladda waxa la gelinaya wax nafla ma aha dhinac dhaqaalihii wuu baxayaa wuu burburayaa wuxuu ku baxayana micno ma laha marka qorshe iyo istaraatiijiyad waddanka loogu soo hagaagan ma jiro kow waxa la rabay inuu isbedelo waxa weeyaan in dadka soomaalida wareerkii jahwareerkii lagu jiray hadda anii adigu markaan wax isku hayno waa inuu jiro dan guud oo inaga dhaxaysa iyo waxaan isku khilaafi karno marka
meesha laga hoggaaminayo markay noqoto meeshii dantaada lagala dagaalamayay ma difaaci kartid. Marka qof kasta oo damiir leh, hadda haddaan dhahno aynu u kacno meel hebla oo gaari khaldan ba aan raacno, waan ku yidhaa warwa gaari khaldan baan raacno oo diga diido, aduguna dan kale aad leedahay ood gaariganana saartay, anugu markaa waa inaan cabaadade oon gaariga iska tuuro. Marka kow waxa la isku diidan yahay meeshaan u socodno meeshii la rabay maaha, meel danta ummadda soomaalidu ku jirta maaha, waddankii qorshe male, siyaasad iyo istaraatiijiyad male. Simple example oon la arrintii ugu muhiimsanayd ee lagu farxay dawaanka qof walba waxa ahayd maalintii halkan oonolof loogu dhaanteeyey ee nabaddu dhacday. Kii shalay u dhaanteeyey maadaama eg war qofka waa inaad si barora u fikirayso oo wax yar haddii imanka labadeenu aan isku dhacno dee in wixii aan ka dhigay wax guud maaha. Arrintii noocaas ahayd unbaa haddana bil gudaheed unbaa la yidhi mataqaanaa oonolof waa kanoo waxaa la damcay in dib loo bixiyo. Marka waxaad garanaysaa wax dan guuda oo meesha ka go'da qofka hoggaaminaya waddanka ayay dantu ka go'daa, isagay tahay inuu wax isu keeno, isagii hadduu yahay ka dadka kala qaybinaya, ka qabiilada isku diraya, ka dadka kala qubqubaya, una haysta ninka doonaya awooddiisa intuu wiiqo inuu kursi joogo oo u arka walaalkii intuu dilo, kan kale intuu dilo, inuu qof kale kaga mahad sheegto. Nin Soomaali ah, nin Soomaali intaad dhibaatayso inaad nin kale kaga mahad sheegato, shalina way jirtay, maantana way jirtaa. Waxyaabaha la yaabay waa shameful weyn. su-aasheeda kale mahad hadduu soo noqdana waxaynuraacsada waan xusuustay kii shambada xaggeeda ahayd waa erey mataqaanaa siyaasiya baad u hadashay oo mataqaanaa dee waxaad garanaysaa qaabka nidaamka wax loo bedelo. Inagu waxaan doonaynaa kow inagoo dadkii muwaadiniinta ahaa nidaamkan maanta jira ee ra-iisul wasaaraha aan mucaarad ku ahayn dadkii isbeddelka u yimida ee laga afduubay, waxaan doonaynaa had iyo jeer in dowladda federaalka aan ku qancinno nidaamkii in la afduubay, siyaasaddii in la afduubay. Jahwareer siyaasadeed baa jira. Kow, dadkan maanta kursiga ku fadhiya saddex arrimood Itoobiya oo dhan iyo deegaanka midna isku mid iskalama janqaadi karo. Politically dadkan kursiga maanta ku fadhiya islama janqaadi karo, isku siyaasad manin. Annagu haddaan socono siyaasadda Itoobiya iyagu ma socdaan, dan kale u socdaan. Economically islama janqaadi karo, dhaqaalihii waddanka waa la boobayaa, haddana waa la xawilayaa. Labada tuugga mataqaanaa waddanka gudihiisa wax ku cuna ee ku booba waa lala cunaa. Cid buu wax ka gataa, dukaan buu wax ka gataa, waa la helayaa. Laakiin miisaaniyaddii oo dhan wajahalay ka baxda halkan. Qodobka kale, socialina isku mid ma nihin oo caruurtoodu halkan ma joogto. Ilmahaagu markuu biyala yahay iyagu biyala'aan ma dareemayaan. Marka dhibaatooyinka noocaasa iyo jahwareerka jira waxaa jira totally deegaanka dhan meel u socda lama garan karo, mararka qaarkood cid xukunta lama garan karo. Madaxweynuhu weligii shan cisho isku xigta xafiis intuu fadhiistay dad ma hagin. Marka aan kugu socdo yaraysku madaxa macnaha waxaad tidhi caruurtoodii reerahoodii ma joogaan, ma jigjigaad ka wadaaya deegaanka, mise Itoobiyada guud, mise guddi madaxdan koroon baad ka wadaa badankooda. Waynu ognahay in badankooda ay waddanka badankiisa ay joogeen, haddii ay noqoto kuwan xisbiga madaxda ka iyo wasiirada badankoodii iyo hoggaanka guud ee deegaanka, waynu ognahay miyay ka wada siman yihiin taabaad leeda oo cidina kuma noolaa jigjiga iyo deegaanka. Maya kama wada sina, laakiin waxaan ka wadaa boolasiga dadka jaangoynaya ee sare caruurtoodu ma joogto, deegaankana ma joogto, jigjigana ma joogto. Sidoo kale laba arrimood weligaa hadhib yaraysanin, qofka talinaya iyo qofka ag fadhiya ee la talinaya, kuwa la talinaya ag fadhiyana ma joogto.